قدد على مسار كا سلطان مصطفى محمود او سيد ايا مانت لغو ريجيي ديق حولا ديق دا سو اي كو ريجيين او ديال ايا وحقر دو هور كا ايو غدر علي چامع ايا عقال كالدوين ديق دين ايا وحا هايد جي لوغو تلقالي اينا اي كاقا قيب غاتان على مسار كا سلطان كا ودوان تاني يكدر عدونا دوليات كا ديقان كا ار عدية اي قبل كسول مناسبتنا ايا وحا هدمي داي سووين وغسا وقايب غلان بيشا ايادو جيلا كود ديه قيساي وحقرد ايا سياسيين ايا علماو دين وحينا هالكاسي كشاقين وچيدو دا جيلا اي وريچين ايان رنتي جيلا مانتا ميشا كم بغدا وحا بحين ايا او قدون سين ايا ان سلطان كلا علي مسار ايو او سلطان مصطفى waxa weeyaan dadkii ay dhaleen qolada reer fiqishindi oo bahawiye la yiraahdo oo laga yaabo dadka qaar inay hore markaa aanay u maqal runtii laakiin dad jiray oo waxa weeyaan loog yahay usaaka qaban qaabade oo qoladeedii hore dhulbaante qaban qaabade oo hore geeli hore dhulbaante ahaan baan ku wareejinay idinkana sida aanu idin la balanay qoladeedii reer fiqishindi maalintii hore waad oofisiin balantii وحينا هيد وينايا دكتو انت واكب بدنا يا بديا ما لحن وادنا يا شيء وانا اقنا يصير في عم بعض قبل قابض وودان يا هوشة عاد بعد وقول ما تنتهي اي ماشى هيك كتير تو وحلا يسوي وقول جو غالي سني هاي وحن في لنا يلا عاد بعد وقول ما هاد علينا بيش هيك قدام تو لو جو ريتشينا وحن لا انا هاي سوى ناكسن وقدام تو وقدام تين inta la siin doono cuni doonta ilaahay si fiican ha ugu calfaan leena waxa meesha ku jirta oo hadda maanta loogaaday Soomaali wax walba way isticmaashay qabiil bay isticmaashay oo xisbiye isticmaashay oo culimo kala jaaday isticmaashay warbaahsha malaa waxa ku jirta xagga hooyooyinka xaggaas ayaa baasha ku jirtay hadda ka bacdi hooyooyinka inuu isticmaalayna aad iyo aad baa u salaamantiin geela waxa bixiyay inaan abtilo yahay wuxuu gudoonsiinayaa abtigii buu gudoonsiinayaa cadceed soo baxday calaacal laguma qarin karo bahawiye ma qarsoona lamana qarinayo ilaahayna ma qarin waxa bixiyeena waa bahawiye waxay gudoonsiinayaana waa hawiye waa abtigood munaasibaddu sidaasay ku saabsan tahay dadka marti sharafta ah ee ka soo qayb galay ee beel walba leh dhul bahante way la bixiyeen waa kula garab taagan yihiin waa la mid weeye waana ka wada guday waxaanu idinka gudoonay si niyad samiya farxad leh kalsooni leh awalba inaynu isdhalayna waa ogeyn iminkana waa ognahay insha allahu tacaala saan ka rajaynayana intaas uu xadar uu sheegay ku ekaan mayso insha Allah xaqiinana ma aha xaq ayana ma aha wax tarku intaas waa gudoonay geelaas munaasabadan sultaankaana waxaan ku idinku soo dhaweynayaa inaan la idin kala hayn oo aad ka qayb galeysaan oo aad shaqayn doontaan oo hawsha dhinaci idin barnaanaalaba ay idin furan tahay horta waxaan idinka gudoonay hadiyadii aad keenteen idinkoo aan abtiyaal idiinnahay aad noo keenteen oo waalidkiinu keenteen si niyad samic ah oo ehelnimo ah oo casabnimo ah ayaan idinka gudoon annana waa idin dhalay idina waana dhasheen oo inaadna dhasheen baanu aanan ognah oo u gudoomaynaa mar marka labaadna wixii dhacay ee mugdi ahaa ee cid walba gaadhay waa ka bogsanay waa ka bogsanay wax cudur ah iyo wax aadifada iyo wax isbuus ah midna naguma jiro sida aad ehelka noogu tihiin ee tolka noogu tihiin ee garabka iyaga isu taagteen sidaasaan u qaadanay markii deegaanka u dhashay ee halkan u dhashay ayaa nala jooga aana wasiirka biyaha iyo khayraadka isaga ayaan ku soo dhaweynaynaa inuu kelmadiisa ka yiraahdo aad iyo aad buu mahadsan yahay qof bay idiin tahay inaad kala sii qayb gashaan arrinta aanan si aragno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinta meesha ka dhacday la isu qaraabo sheegtay hadiyadda la isu siiyey arrintaas wax fara badan bay bedeli doontaa mustaqbalka baan isleeyahay waji cusub bay furaysaa anigana anigoo qolyaha la sheegaya kaba tirsan mise weliba reer cadiyaan aho anigu gaar bay ii sii tahay farxad arrintan meesha ka dhacday
هذه السلام عليكم ورحمة الله.